نمان كاس الله ديرتين ويدين كوكليين الله ديريسين يدك ديجا مدن وهذانا أي شوكان عيدا كي قل مدوب ودراويشتا يكون حوق دلك الصوماليات با ما أنت واجبينهن وداوعينهن وتبردرينهن وعين كرتشينا ما أنت لنا قيبتنا كقادتان نينك عدو وها وشلي أمد بابينا هي وشلي اللي بيحا اسكت جاي ما أنت أسوي مكلالة ومكلال نقضي ومقالوين كي كعري ونقول كي أنت بنا لقى ساري وداوعه ماشى عن شيفا والرجل رو نكاس شيفكا وماشى داوع أو حمك غبنا يسان ورديار موتين ما كان اسلام يسترنو وحرب أنا عندي شيوخ ودن كدمان تورتو حك الصعدة تقال نمن كاس أنا اللي قلت شراه وحال الله لدى قال ما هي والدولة عيدا كذا يا ما ملضة يا شعب وحنا نمن كان الله دير رهيا محيين محان ولاد الرينا محان اسكو هيسنا وحا الله اسكو هيسا وا قفكه سوماليغا او مسلمكا حريتها كو جوغو دولكيسا نبدناها كو هلو ميل كسو ودنكا جوغو الهيسا كو عابدو حقوقدي دولدو waxay ugu tala gashay dadka xornimo doonka oo goobnimada u dagaalamahay oo qofku deegaankii uu asagu ilaahay ku abuuray ka dagaalamahay heeqana ruux aan islaah waa helan qayb kamida wixii ka dhimana waynu helayna markay nimankaasu gobolka mudu ka dhamaadaan cadawga iyo dadka cadawga ku ah waxa la isaga fageeyaa meel fogba amnigaaga laga ilaashada haday ku jiraan meelahan qararka oo caad haystaan markay ayaan nastaanba waxay hindisayaan inay meelaha kala dadka kala ku dhiban si aysan noo dhibin maanta dhaawac yihiin maanta isahay reeqana roo waa soo dhimateen waa soo dhabar adeegteen qaniimadan qaybtina ka qaata nimankan waa jabeen waa israacayaan ilaahay idinkiis deegaamadan oo dhan baa laga saaray inay sabar lahayn waa aragteen idinkoo kaligiina iyo dadka wasiil ku nool baa meesha geeyay haatan ciidankii xoogodan meesha joogana waxaan rajaynaynaa inay sa wax badan qaadanayn hadii ilaahaydmo waa inii maad cilinaya mar labaad iyo mar saddexaad waxa loo dhintaa waa gobanimo waxa loo dhintaa waa xurriyad waxa loo dhintaa waa inaad sharaf ku noolaatid dadka ku nool meelaha ay nimankaasu ka taliyaan sharaf kuma noola xor uma aha inuu qofku qoyskiisa maamusho xor uma aha inuu ilaahay caabudo asagoo xor ah xor uma u aha meesha ay ku nool yihiin dadka ku nool inuu siduu rabo qofku u ganacsado ama u noolaado waa wixii qofkaasu rabo rab cibaado ka tag dulli ku noolow gabadhaadan inaa iska jeclaado walaashaan inaa iska kaxaysto aadan raalli ka inuu kula xididin waxay nimankaasi meesha ku hayaan waxaas weeye qaybtiina inaa ka qaadan rahaysaan baan rajaynayaa wax laala wixii aad u baahan tihiin oo macquula oo ciidanka xoogga aad uga baahataan diyaar baa in la aranaa intayn la taagan hadii ilaahay halganku waa socdaa sideedaba deegaamada mudug waa meeshii SYL ka aasaasantay xurriyadu ka aasaasantay dadka halgamayaasha inta ugu badan ka soo jeedaan dadkeeduna ma ogola inay quursi ku noolaadaan iyo adoonsi cusub oo la dagaalama baa sharaf ku noolaanaya qofkii isu dhiiba oo ku dhex noolaada wuxuu ku noolaanayaa nolol sidaca oo dulliya oo aduun ahayn aakharan ahayn meel aduunka iyo aakharada u dhaxaysa buu ku noolaanaya marka waa mahadsantihiin الله أكبر الله أكبر الله أكبر, الله أكبر.